السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كل انتو وعنو ونكسن صاحبيال ميل كسو كتوكتين دوني دي دافيدة مرعي قوة احمد فارعال كان اجلس سوالتين نوو عميل هاي سكول يسوك اللي من الميدي برشان صاحبيال سودو وادا كسو دو وادا عشر كيس سقالات السوفتوير قلقو مقا عبارد باديشن صاحبيال عشر كيس ناس سقالات وحينو ماان تكو برد دورنا سيد الله ديار شو وراركا يبرامشير لمتا عدو استعمال السوفتوير كان ليدان باديشن انت بادان وراركا عدك مقشيين ورباهين ندا قابك الله ديار شو يوليبا waxaaba la isticmaalo marka la diyaarinayo intaba waynu baran doonaa saaxiibyaal balse inaynaa warka gudaha gali ko waxaan naga baahan yahay inaan haysano saddex raan qodob si aan u diyaarino wararka marka war diyaarinays kow inaad haysatid astaantii warka labo inaad haysatid dhextaalkii warka saddex inaad haysatid dhammaadkii warka saddexaas musiba waad inaad heli kartid wixii warka aad diyaarinaysa saan u ahay dhextaalkii qodobada aad dhexdu aad geli lahayd iyo weliba dhammaadkii wararka aad meesha aad maartay aad geli lahayd صاحبي اروح في لاي اسف على اللي فهمني ودي ارجو على الشركه اورمستر حاجه صاحبي ورم عين سوق عندنا سوفت وير كلو ما عبا ديشن سوفت وير كبر سوق ان مر كوباد خاص سوق فرونت دونا ماشي ان واحد دوب لاين هي وحياه باصل كور مر كان عندنا ماشي واحد دوب لاين وحياه صوت انا سو دورن وحان سمي دونا ارتو ماشي ان ان سوق لينو وحيابه اما ما انت او واحد ديار لين وحان وبانا وحان شغنا ان هي سدح قود وحان سوفرنا فايل كان ورك فايل كور كان سوفر وحا وجد استعن قود بو اقوانا استانت ورك امات ورك يدحتال ورك sidaxdooda ayaan hal mar waxa u soo geli doonaa softwareka lagu magacaabo Premiere Pro saaxiibyaal sidaxdooda marka softwareka aan soo gelshay hadana marka la ayaa halkan furaa qaybtan kale oo aan furaa ujeedka aan kale yahay kaliya ayaa waxa inaan barnaamij soo gelsho kadibna barnaamijkaasina meesh ka sii saaraa ayaan rabaa waa meeshi aan wararku doonayo halkan waxa ujeeda inaan soo gelsho waxa la yiraahdo background maarta music waxa la yiraahdo background music aan aniga waxtan ka madhi kaliya waan iska tuuraa meeshan waa meesha aan rabo inaan warka ku doobto xasuusnaa sidoo kale warka aad duubaysid inaad diyaarsid hadda warka ayaan duubi doonaa astaan ay u yeeli doonaa dhextaal iyo dhammaad saddexdaba waan u yeeli doonaa war qurxoon ayaan soo saari doonaa qaybtan control ayaan lahay kadibna delays ayaan iska leeyahay meeshan waxaan ka rabaa inaan warka ku duubto ku record gareysto ayaan rabaa saaxiibyaal intaan marka meesha aan soo furi koor waxaan soo furi doonaa warqadii wararka aan maanta akhrina aan ka akhrinahay faylkan war ayaan soo furaa kadibna warqadda aan ugu qortaa warka subax ayaan soo furaa waxaan akhri doonaa maanta qodobada qodobada marka intaan akhri koor waxaan ku qasbanaa inaan software-ka dib u dhisi soo furto halkaan ayaa shaqadii ka bilaabanaysa kulanti waxaanu wanaagsan saaxiibyaal meel kastoo ka joogtiin dunida daafeedaba ku soo dhawaada warka subax ee saakay qodobada aad ku maqli doontiin warkana waxaa ka mid ah qarax ee dad ku dhinteen oo ka dhacay Congo dib u dhac ku yimid shirkii oo ku baaqay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Maxamed Xuseen Roble farmaajo oo ra-iisul wasaare Roble ku eedeeyay xil gudasho la'aan kuna baaqay shir degdeg ah golaha midowga musharaxiinta oo guddiga doorashada ugu baaqay inay soo doortaan guddoon iyo dib u dhac ku yimid shirkii oo ku baaqay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble qodobadaasi iyo qodobo kale ayaa ku maqli doontiin warka subax ee saaka ee u diyaar garoobay warkii oo faahfaahsan hagaag saaxiibyaal hadda warka waxa uu jeediyay waa duubtay waan diyaarsaday hadda marka waxaan samayn doonaa inaan warkan jarjaro waxaan soo qaadan doonaa waxa la yiraahdo dhextaalka wararka meesha warka subax ee saaka marka yiraahdaba inaan dhextaalka gelsho ayaan raa control ayaan lahay kadibna control c ayaan lahay qaybtaan ugu qoranta background ayaan tagaa kadibna halkan ayaan baasto ku leeyahay bal markaan ila dhageyso inta waxaan wanaagsan saaxiibyaal meel kastoo ka joogtiin dunida daafeedaba ku soo dhawaada warka subax ee saaka qodobada aad ku maqli doontiin warkana waxaa ka mid ah meel kasta aad ootis beskerka waxa ka jir doona laakiin ma ka waxa ku qarax ee dad ku dhinteen oo ka dhacay Congo dib u dhac ku yimid shirkii oo ku baaqay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Maxamed Xuseen Roble farmaajo oo ra-iisul wasaare Roble ku eedeeyay xil gudasho la'aan kuna baaqay shir degdeg ah golaha midowga musharaxiinta oo guddiga doorashada ugu baaqay inay soo doortaan guddoon iyo dib u dhac ku yimid shirkii oo ku baaqay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble qodobadaasi iyo qodobo kale ayaa ku maqli doontiin warka subax ee saaka ee u diyaar garoobay warkii oo faahfaahsan halkaas waxa ka dambeeya marka waa iska jara halkan waxaan soo gelinaa dhammaadkii wararka midka noo qoranta tagaa kadibna waxaan leeyahay control a waa select gareynaa kadibna waxaan leeyahay control c waa soo kubisana control c ayaa noo soo kubisana waxaan noqonaa marka qaybta aan noo qoranta tahay background mixdown oo ah meesha anagu talagalnay inaan maartay warka ku soo duubno marka hore daba saaxiibyaal warkan ila dhageyso walow aanan warka weli jarjarin
oo meelo badan oo sees ugu jira. Balse marka horeto aan seeska baxsi warka u noqdo war nadiif si uu noqdo meelaha seeska meelaha yararka ah ayaan ka bixinaa. Kulanti waxaana wanaagsan saaxiibyaal meel kastoo ka joogtay dunida daafadeedaba ku soo dhawaada warka subaxa ee saakay. Qodobada aad ku maqli doontiin warkana waxaa ka mid ah shifti iyo aaru waa isla qabtaa. Shifti iyo aaru marka aad meesha inaad jeegta saartid shifti balaas aaru waa isla qabanaysaa. Aaru haddii aad maqshid waa falaara, falaara uliya kaybood kombiyuutarkaaga shiftida ayaa isla qabanaysaa. Kadibna meel kasta oo seys leh seyska ayaad maartaa sidaas uga bixinaysaa. Hadhu warkaaga wuxuu kusoo bixi doonaa war nadiif ayuu kusoo bixi doonaa oo maartaya la dhegeysan karo, warbaahintu ay qaadan karto, meel walba war loo isticmaali karo ayuu kusoo baxaa. Softwarekan barnaamijka kale ayaa ku diyaari doona haddii ila idmo. Barnaamijka dhambaalka iyo salaamaa wuu noo dhiman yahay. Barnaamijka fangas uganda barnaamijka layiraha noo dhiman oo aan softwarekan isticmaali doono markaan diyaarinayno. Saaxiibyaal, insha allah haddii ilaahay u idmo waxaan filayaa inaad awood fiican ama awood buuxdaba aad u yeelan doontiin inaad softwarekan ku diyaaridiin warar iyo barnaamijyo xiisa leh. Markaan aynu warka soo bilaabo bilaydho ila dhegeysta. Kulanti waxaana wanaagsan saaxiibyaal meel kastoo ka joogtay dunida daafadeedaba ku soo dhawaada warka subaxa ee saakay. Qodobada aad ku maqli doontiin warkana waxaa ka mid ah qarax ee dad ku dhinteen oo ka dhacay Congo, dib u dhac ku yimid shirkii oo ku baaqay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Maxamed Xuseen Roble, farmaajo oo ra-iisul wasaare Roble ku eedeeyay xil gudasho la-aan kuna baaqay shir degdeg ah, golaha midooda musharaxiinta oo guddiga doorashada ugu baaqay inay soo doortaan guddoon, iyo dib u dhac ku yimid shirkii oo ku baaqay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa ku maqli doontiin warka subaxa ee saakay oo diyaar garoobay warkii oo faahfaahsan. Hagaag saaxiibyaal, hadda waxa ujeedin warkan waa war caadiya keliya waxaa ka maqan astaanta warka, iyadana astaanta waa dultaga. Kadibna waxaan leeyahay control a, kadibna waxaan leeyahay control c, qaybtan ayaa usoo noqona, waxaan tagaa homeka tagaa ama bilaawe, kadibna astaanta ayaa gelina. Hadda warkan waa war dhammaystiran, bal ila dhegeyso marka aad warkan ila dhegeyso. Waxaan ku rajeynaa inuu noqon doono war aad soo dalba doontiin. Kulanti waxaana wanaagsan saaxiibyaal meel kastoo ka joogtay dunida daafadeedaba ku soo dhawaada warka subaxa ee saakay. Qodobada aad ku maqli doontiin warkana waxaa ka mid ah qarax ee dad ku dhinteen oo ka dhacay Congo, dib u dhac ku yimid shirkii oo ku baaqay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Maxamed Xuseen Roble, farmaajo oo ra-iisul wasaare Roble ku eedeeyay xil gudasho la-aan kuna baaqay shir degdeg ah, golaha midooda musharaxiinta oo guddiga doorashada ugu baaqay inay soo doortaan guddoon, iyo dib u dhac ku yimid shirkii oo ku baaqay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa ku maqli doontiin warka subaxa ee saakay oo diyaar garoobay warkii oo faahfaahsan. Saaxiibyaal, intaas waxa ay qodobada ugu waaweyn ee warka saakay. Haatanna kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Aynu ku bilownay haddii ay tahay markii horeysay muuqaal kusoo gaaray muuqaalka like saar siina share garay si asxaabadu uga faa'iidaystaan. Sidoo kale haddii ay jirto wax su'aal ay qabtay qaybta hoose ee commentiga nagula wadaagsi aan kaaga jawaabno. Trainda gaar doona barnaamijkan, barnaamijka xigta aynu ku diyaar doono software lagu magacaabo adhaba dhisina. Waa dhammaantaan u dhammaatiin idin leh. Isma dhaafno.